qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dadaab ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen magacaabistii maalinimadii shalay ahayd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu magacaabay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. qaxootiga ayaa waxay u rajeeyeen golaha cusub ee wasiirada in Allah subhanahu wa ta'ala uu xilka u fududeeyo isla markaana ummadooda iyo waliba dalkooda si daacada ay ugu adeegaan. qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dadaab oo magacaabista wasiirada dareenkooda ka dhiibtay lana hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa hadaladoodii ka mid ahaa wasiiradii oo lu dhawaaqay dhawaan 26 wasiir waxaan ka rajeeynaa shaqo wanaagsan iyo howlkarnimo ilaahay dadka awaarta inaas ka bixiyo gaar ahaan wasiirada waxaan u sheegayaa waa in xoog ay saaraan awaarta dadka Soomaaliyeed baabi'ayso Soomaali aad iyo aad ayaa dhibaato ay u qabtaa waa in loo gurmadaa dal iyo dibid iyo jaaliyada kulli waa in aad iyo aad loo halgamaa wasiirada waxaan ka bariyaa Soomaali ina qarinimadeeda dib ay u soo laabato ayaa rajeeyeen wixii Ilaahay waana aqbalay haddana waxaan rajeeynaa madaxweynahan la doortay Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rajeeynaa asi wasiiradiisa hool fiican hool oo aad u fiican inay qabtaan muddo oo qaxootiga Dadaab kamid ah qaasatan xeelada xagar dheer waxa uu balgeenayaa Xasan Khayre wasiirada uu soo doortay waa muwaadiniin Soomaali ah wadanka Soomaali nin u dhashay baa maamul karo nin shisheeye wuxuu loo sheegaa ma jirto Soomaali waa Soomaali nin oday uu keenay nin la soo aroosiyay nin qabyaalad ku shaqeysanahay waxba nooma qaban karo 25 sano aan qaxootinahay berri bay si noqon intaas baa qaxooti ku joognay ana ka wax qaxooti aan u hayno ama uu noo yahay ma jirto dalkeeni aan u baahan habeenay maalin محمد بشير أحمد أقول له يا حريم كان داب حقدر نوزير الرئاسة بعد يا تاجرينا المدحوينا الوزراء أوكي بقول سقيبة يا وجيه مقرب لكن إن شاء الله وعد سبورت جرين إن شاء الله فأنا إن شاء الله سهر من الحمد لله رب العالمين وحكم أحسننا هاي وإلهي أول شكرنا اسمها وزيرة الصوت الإسلام الدولة العصب الصومالية حرجينا إلهي أنه قديو تي لغو مارت دغو oo Soomaali midayso oo la isku waafaqo oo barwaaqo iyo khayr u horseedo dadka Soomaaliyeed kala fiirsan ee kala dhumay isu celiso hadana maarta ku soo celiso barwaaqada iyo wadanka nidaamka walaha insha Allah ta'ala ka rajeeyna waan ugu duceynaa anaga culamahan ilaahina waxa ka baryeena inuu mid maarta xaq waafaqdo dadkuna maartay samaha ku hogaamisay ilaah nooga dhigo kuwa is waafaqana ilaahay uu ka dhigo ayaga madaxdooda iyo wasiirada iyo madaxweynaha dhammaan insha Allah ta'ala ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dadaab ayaa waxay rajadoodu tahay inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya iyadoo sanadihii ugu dambeeyay qaxooti tiro badan oo Soomaaliyeed ay si iskooda uga laabteen xerooyinkan qaxootiga ee Dadaab arintan magacaabida wasiiradana ay ku dhalisay rajo fara badan oo ku aadan inay dib ugu laabtaan Soomaaliya Axmed Nuur Maxamed Cabdullaahi iyo gol raadiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya xeryaha qaxootiga ee Dadaab